waxay barnaamij telefishan ka daawan doontaa toddobaadkiiba labadii toddobaadba hal mar. Halkan waxaan caawa idinku hayaa afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, inta badan dadkeenu waxaa had iyo jeer kartaa marka aad bunka meelaha bunka ama meelaha ka hayn qadino amba qadada in inta badan koob iyo biyo lagu soo dhigo. Markaas koobkaa iyo biyahaas iyagoo biyaha ku subataan ambaa ka cabtee biyo amba ay kugu jiraa bar cabtee ama bar kalaba adi wax laga yabaa intuu qof ku saari yimaado inuu dabeenno koobkaagii iska qaato oo biyihii ku sabayntu biyo kale ku jirto iska cabto amba koobkaa iyo biyo iska cabtayda intuu ku jirto ka cabto isagoo waxba ku su-aalin. Waxaa laga yaabaa markaa halkaas isagoo laftiisa xanuun anugu laga yabaa inaan guriga qabay inaan xanuun kala qabay isagoo mid mayeli markaa dabeenno iska bilaabo haddaad la hadashanada uma haystaba wax mushkilada bal markaa muuqaal arrintaa ka mid a aan daawana caawa. Qodobka labaad ee aan halkan ku daawan doonaa waxa weeye, waxaan inta badan aynu aragnaa in marka jariyad uu qof iibsado oo isagoo qofku jariyadii markaas uu iibsaday damacsan inuu akhristo uu la kala baxay, waxaa inta badan dhacda in qof intuu agtaada ay yimaado uu dabeedna kulaa balsiida haddaan ku yar eego oo weliba dee maaratay isagoo jariyadii dacalka kula qabsado dabeedna markaa qofkii isagoo yaaban jariyada amba qaarkood way kaa dhufanayaanba bal markaa daawadayaal aynu imikana muuqaal ku saabsan arrintaa daawana halka. daawadayaal qodobka saddexaad halkan caawa idinku hayaa waxa weeye, mid runtii dadka reer somalilan iskila badan ku haya kaasi waxa weeye waana mid muhiim ah, waana isgaarsiinta. Hadda waxaa muddooyinka daba batay in dhallinyaradu ay si xun u isticmaalaan telefoonka, taasoo had iyo jeer laga yaabo inuu qofku muddo saacadaaba lasoo hadlaan. Xataa qaarkood waaba iskaga jamaatay oo haysta waxaa kaloo dhacda in aflagaadoy iyo waxyaabo xun ay ku isticmaalaan telefoonkana. Waxaa loogu talagalay arrin degdegiyo meelaha gaarin oo keliya inaad u isticmaasho. Bal haddaba si aynu arrimahaasi uga waantayno oo dhallinyaradu iskaga deyso, aanu daawano muuqaal ka mida muuqaaladaas. qodobka afraad oo laba qaybood ah waxaan qaybta hore kusoo qaadanaynaa, had iyo jeer imika jidadka magaalooyinka oo aada u yar iyo baabuurta oo mar walba soo badata sanad walbana intii hore aada uga badan ayaa waxaa had iyo jeer aynu aragnaa in jidka ay dadku gawaaridu intay dhinac barbar joogsadaan ay ku sheekaystaan. Waxaa kaloo aynu aragnaa in qaar badan iyagoo faas ku socda oo xoog xawli xoogle ku socda oo weliba meelaha badan ee cidhiidhiga dadku ku yahay maraya ayay dadku ka kala yaacaan. Markaa laakiin dhibaatada ugu weyn waxa weye xilliyada weliba cidhiidhiga ay tahay ayay imika magaalada adag kartaa in ay wadadu aada iyo aada cidhiidhi ugu tahay. Kiisaska qaarkoodna waxaabu ka dhacaa meelaha xarumaha sharaaskeeda agtooda iyadoo aan dadku aanay tixgelin amba aanay yacni eegin dadka baabuurta ka dambeeya iyo xataa sharciga toona. Bal muuqaal arrintaas ka mid ah oo aan idiin soo qabanay daawadayaal, aankan soo daawan.
magaalada hargeysa waxay noqotay hadda caasimad, sidaa darteed waxay u baahan tahay nidaamin dhinaca gaadiidka ah. hase yeeshee, inkastoo jidadka ay mar kasta taagan yihiin taraafikadu, haddana dadkeedu kuma daayaan dhacdooyinka qaarkood. xataa buliisku waxaa dhacday inta badan inay waxyaabo badan oo had iyo jeer dhaca u qaataan wax caadi ah oo indhahoodu markay ka bataan anay dembiba u marayn. waxaad halkan ka arki doontaan daawadayaal baabuur ciidanka buliisku leeyahay oo meelaha sudadka yacni ay ka xirmaan hargeysa, gaar ahaan marka uu qaadku yimaado, aad arki doontaan magaalada sudadka basas kasta ay u dhigaan. xataa waxa weeye gaari walba halka kusoo haya banaan buu dhigaa, waxaana basasku inta badan xidhaan meelaha ay ka dhigtaan basteeshooyinka wadada halkaas ka soo baxda. sidoo kale waxaynu had iyo jeer aragnaa inaanay gawaaridu marka uu saadku yimaado uu baabuur walba uu doono siduu u socdo inuu isku taago baaga saabka, halka uu ninka darawalkiisa ama ninka gaarigalaysi uu isagoo tixgelinaya nidaamka isumarinta islamarkaana ixtiraamayo dadka kale isagana u dhigya tahay, waayo waxaad arkaysaa qof intuu gaarigii ku dhex jiro hoonka uu nacinsanaya oo maantao dhan wiidahay. marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay arintan marka saadku yimaado ay balcaqligu kusoo yardhago dhinaca kale ay wax ka egaano, inta uu meesha gaariga dhexdiisa ku dhigiy inuu qaylinayo, waxaa uga fiican inuu meel bannaan oo barxada soo eegto gaarigiisa soo dhigto, dabeedna intaa yar waxba lugta maahee uu iska soo socdo. buliiska laftiisana waxaa looga baahan yahay mar kasta ninka buliiskiisii shaqo kasta haddaan wax shaqo ku dhex jirin oo uu la kulmo wax khalada inuu saxaa loo baahan yahay, laakiin inuu ka qayb qaato xataa maa waxaa laga yaabaa inaanay arrintan nimanka jaayigsan wataa inay kaaku ku daawan doontaan inaanay uga jeedin waxba inaanay aanay dareensanaynba, waayo waxaaday u noqotay dee waxaa laga yaabaa inuu waxaan aadiba u arko oo aanu khaladba u arkin oo isagana de xaggii aqoontii iyo tababarkii iyo dawixii wax u dhibanin baa laga yaabaa. haduu laakiin de qofka sida aynu arki jirnay qofka buliiska caadii meel kastoo dee markaa dhibaata ka taagan tahay dee wax weyn ku qayb galo. halka nimanka gawaarida buliiska aad ku arki doontaan waxaa wadada jid wada dhan baa xidhantay, wadadaa dhan xataa gawaaridii buliis soo jirta marna iyagaaba labada gaari intaas dhinac dhigtaan wadada ku xidhaya waa muuqaaladan ay ka mid tahay. marka waxaa loo baahan yahay arrimahaas iyo kuwa kale inaan daawadayaal intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono laba toddobaad kadib sidaa iyo caweys wanaagsan. waxaa barnaamijka sawirqaada ahaa maxamed deeh, waxaana farsamayaqaankuna ku hagayay sidi baridiina waa master xiise sidaa iyo caweysin wacan. magaalada hargeysa waxay noqotay hadda caasimad, sidaa darteed waxay u baahan tahay nidaamin dhinaca gaadiidka ah. hase yeeshee, inkastoo jidadka ay mar kasta taagan yihiin taraafikadu, haddana dadkeedu kuma daayaan dhacdooyinka qaarkood. xataa buliisku waxaa dhacday inta badan inay waxyaabo badan oo had iyo jeer dhaca u qaataan wax caadi ah oo indhahoodu markay ka bataan anay dembiba u marayn. waxaad halkan ka arki doontaan daawadayaal baabuur ciidanka buliisku leeyahay oo meelaha sudadka yacni ay ka xirmaan hargeysa,
gaar ahaan marka uu qaabka yimaado aada arki doontaan magaalada sidadka basasha si ay u dhigaan xataa waxa weeye si gaari walba halka kusoo hagaya banaan buu dhigaa waxaanay basasku inta badan xidhaan meelaha ay ka dhigtaan bastaytooyinka waddada halkaas ka soo baxda sidoo kale waxaynu had iyo jeer aragnaa inaanay gawaaridu marka uu saadku yimaado uu baabuur walba uu doono siduu u socdo inuu isku taago baaga saaska halka uu ninka darawalkiiga ama ninka gaariga lahi uu isagoo tixgelinaya nidaamka ismarista islamarkaana ixtiraam iyo dadka kale isagana u dhigya tahay waayo waxaad arkaysaa qof intuu gaarigii ku dhex jiro hoonka uu nicinsanaya oo maantao dhan wii dhacay marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay arrintan marka saasku yimaado ibalcaqliga kusoo yardagood dhinaca kale ay wax sheegaano inta uu meesha gaariga dhexdiisa ku dhigi iyuu qaylinayo waxaa uga fiican inuu meel bannaan oo barxada soo eegto gaarigiisa soo dhigto dabeedna intaa yare waxba lugta maahe uu iska soo socdo boliiska laftiisana waxaa looga baahan yahay markasta ninka boliiskiisii shaqa kasta haddaan wax kaasi ku dhex jirin oo uu la kulmo wax khalada inuu saxaa loo baahan yahay laakiin inuu ka qayb qaato xataa maaha waxaa laga yaabaa inaanay arrintan nimanka gaarigiisan wataa inay kaasi ku daawan doontaan inaanay uga jeedin waxba inaanay iyagu aanay dareensanaynba waayo waxaabay u noqotay dee waxaa laga yaaba inuu waxaan aadiba u arko oo aanu khaladba u arkin oo isagina de xaggii aqoontii iyo tababarkii iyo dawixii wax u dhiman baa laga yaaba haduu laakiin de qofka sidaynu arki jirnay qofka boliiska caadii meel kastoo dee markaa dhibaata ka taagan tahay de wax weyn ku qayb galo halkan imarka gawaarida boliiska aad ku arki doontaan waxaa wadada jid wada dhan baa xidhantay wadadaa dhan xataa gawaaridii boliis soo joogta marna iyagaaba labada gaari intaas dhinac dhigtaan wadada ku xidhaya waa muuqaaladan ay ka mid tahay marka waxaa loo baahan yahay arrimahaas iyo kuwa kale inaan daawadayaal intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono laba toddobaad kadib sidaa iyo caweys wanaagsan waxaa barnaamijkan sawirqaada ahaa maxamed deer waxaana farsamayaqaankuna ku hadayay sidi barribeyna waa masarxiise sidaa iyo caweys